weli waxaa daawanaysaan barnaamijka horaarsan oo aad si toosa ugala socotaan r t n t v xaruntiisa dhexe ee nairobi. Haye cabdixmed. Wasaaradda dekadaha gaadiidka iyo badda maamulka Hirshabeelle waxaa inaga go'aan ah inaan bulshadeena u helno ilo dhaqaale iyada oo taasi laga ambaqaadayo. Waxaan qorsheynaynaa dhisma dekad weyn oo laga hirgelin doono cadale mise celmacaan. Waa kan Cabdishakuur Shaasha. Si looga faa'iidaysto dekadaha ay leedahay Hirshabeelle, wasiirka wasaaradda dekadaha iyo gaadiidka badda Hirshabeelle waxa uu sameeyey kormeerro iyo dadaallo lagu daraadinayo dhismaha dekad ay maraakiib iyo doonyo ku soo xirtaan oo ay Hirshabeelle yeelato, kuwaasi oo laga samayn doono celmacaan ama cadale midkood si ay ula jaanqaado Hirshabeelle guud ahaan dalka, gaar ahaan dhul xeebeedka dekadaha leh ee maamul goboleedyada dalka ku yaala. Waxaana wasiirka iyo kooxdiisa ay qorsheeyeen nooca dekad oo ay Hirshabeelle yeelan karto. Wasiirka wasaaradda dekadaha iyo gaadiidka badda Hirshabeelle Cabdishakuur Cismaan ayaana arrinka ku aadan dhismaha dekadda kala shiray marar badan wasiirka wasaaradda dekadaha iyo gaadiidka badda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxa wasiirku qorsheeyey qaabka ay noqon karto dekadda ay yeelanayso Hirshabeelle iyada oo laga fiirinayo dhinaca soo dejinta iyo kararidda badeecooyinka kala duwan. Waxay Hirshabeelle caan ku tahay dalaga noocyadiisa kala duwan, kuwaasi oo loo dhoofin karo dalalka caalamka iyo weliba xoolaha nool oo qudhooda laga dhoofinayo. Beddelkeeda, waxay Hirshabeelle doonaysaa in ay ku soo xirtaan doomaha dekadaha Hirshabeelle si ganacsatada reer Hirshabeelle ay ugu fududaato badeecooyinka ay iibiyaan. Wasiir Cabdishakuur waxa uu kormeerro ku tagay dhul xeebeedka dowlad goboleedka Hirshabeelle sida dekadda Celmacaan, waxaana uu wax ka ogaaday hanqa maamudnayd oo ay badda soo caariday cabsina ku abuurtay dadka deegaanka. Waxaan mahadda iskale Allah subxaanahu watacaala noo suuro geliyey inaan imaano dekadda Celmacaan. Waxaan u imaanay inaan maaragtay indheynayno dekadda, sidoo kaleeto inaan kontrolno doomanka dhammaan ka shaqeeya xeebaha Hirshabeelle. Sidoo kaleeto waxaan u imaanay inaan haan lagu arkay baryahan tiilay dekadda Celmacaan. Waxay tahay inaan la aqoonin inaan ayadana maaragtay bal aan aragno waxay tahay iyo maaragtay cidda ka dambeysay iyo qaabkeeda, kabacdina inaan la wadaagno bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kaleeto waxaan rabaa in dhammaan macnaha xeebaha Hirshabeelle, maadaama wasiirkii ugu sarreeyey dhanka dekadahan ahay doonleyda dhammaantood, waxaan rabaa inaan soo rogno ama aan maaragtay diwaan gelinaa inta doonoo ka howlgasha xeebaha Hirshabeelle, sababtoo ah doomaka caddaysan ku caddayn liis doon kasta maaragtay badda soo geli kartaa. Dooman cadig waa soo geli kara, dooman shisheeye soo geli kara. Wasiirka oo wata howlihiisa horumarineed ee wasaaradda waxa uu kulamo la yeeshay wasaaradaha dhiggiisa ee maamul goboleedyada dalka ka jira iyo tan xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaana ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo muhiim u ah wasaaradda iyo guud ahaan Hirshabeelle. Wasiirka wasaaradda dekadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayuu sidoo kale kala shiray wasiirka dekadaha iyo gaadiidka badda Hirshabeelle sidii tababaro loogu heli lahaa shaqaalaha wasaaradda dekadaha iyo gaadiidka Hirshabeelle. Wasaaraddu waxay xoogga saartay in la helo dugsi lagu tababaro ciidanka ilaalada dekadaha dowlad goboleedka Hirshabeelle.